السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا كورسكني Adobe Illustrator cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa table marka aad joogto gudaha Illustrator waxa laga yaabaa marka qaar projectada sameynayso inay table la soo galaan marka sidee ugu soo dari kartaa table marka rabto inaad ku soo darto qaabab badan ayaa table lagu soo diraa marka waxaan rabaa maanta inaan cashirkeena ku qaadano saddex hab aan isleeyahay waa saddexda hab ugu fudud ee la fahmi karo Adobe Illustrator ka aad table ugu soo gasho karto ama ugu soo dari karto wayga koowaad waxa uu yahay waxa right click dhahdaa meesha ay ku qoran tahay arrowgaas right click marka dhahdo waxa ku soo baxayo rectangular grid tool marka tagto halkan adoo left click hay ku soo sawir ama ku jiid saan ugu jiid inta rabto kadib intaas dooro marka saa u doorato waxa aad sawirtay shape qoraalka rabto text tegaysaa qoraalka halkaas aad gelinaysaa qoraal hadaa rabto kale dhexdaan ayaa ku qoranaysaa halkan kadib halkaas aad geysanaysaa hadaa rabto qoraalada inta rabto marka waa ku qori kartaa habkan waa hab ka mid ah qaababka loo soo geliyo table adigoo isticmaalaya Adobe Illustrator wayga labaad waxa uu yahay waxaad doorataa ama waxa aad tagtaa waxaad soo doorataa rectangle shape marka sida u sawirto rectangle-ka saa u doorato kadib waxaad doorataa object marka doorato waxaad tagtaa path marka doorato waxaad tagtaa split into grid marka halka aad tagto halka wuxuu ku siinayaa rows and columns rowida waa naqaanaa waa waxa ku soo qaadateen ama waxa hore u taqaaneen row iyo column excel-ka ku soo aragteen marka inta row u baahan tahay kale ilaa 4 inta column u baahan tahay kale ilaa 6 kadib preview leh sawirato sidaas ayuu kugu sameeyay kadib waxa dhahdaa okay marka dhahdo marka background-iga hoose waa color-kan kanan naga dheh kadib kan si uu soo muuqdo hadda sidaan ku sideedo white-ka ayuu raaca ma arkaysid kadib stroke oo kale 1 gay kadib color-ka black oo kale qaado waa hab kale aad ku sameyn karto waxa loo yaqaano table-kan oo kale wuxuu ka saamaxayaa wuxuu ku fududeynayaa inaad header-kan oo kale color asiiso dooro qaybta ugu koreyso kale kadib color-ka rabto ku shub ka soo qaado kale blue rabta dadka inaad siiso kadib text-gaada soo qoro text-ga kale soo qor kadib soo qaado halka geyso color-ka white ka dhigo kale saasoo kale kanoo kale waxa kale sii sameey inta halkaas sii tagaysaa habkan waa wayga labaad aad ku sameyn karto table kii hore wuxuu kaga duwaya kan waxa select ku sameynaa inaad qayb kale aad doorato qaybtan oo kale hadaa rabto hal shay kale hadda kanoo kale ka soo qaad color gooni kale sii kartaa kala ka duwan oo kale kaas ayuu ku fududeynaa marka saddexaad ee ugu dambeeyay marka waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano line segment tool ka adigoo isticmaalaya aad shift qabanaysa si line-kaada uu noqdo straight line oo toosan kadib left click adoo haya ayaa saa u sawiraysaa sida marka u sawirto kale stroke waa inuu ahaada 1 ama wixii ka badan 1 fiican color-kan waa inuu nan noqdo sababtoo stroke hadaa nan dhahdo line-kan wuu baabaa line-ka color-ka uu ku shaqeeyo oo line segment iyo tool-ku wuxuu ku shaqeeyaa stroke waxaa siisaa marka kanoo kale stroke oo kale 1 u geey marka sida sabayso kale sida hore soo aragteen kanoo kale waxaan ka sameeynaynaa copy left click iyo alt adoo haysaan ugu soo jiid saano kale marka soo jiito kale kadib copy badan ka sameey control D wax badan hay control D ilaa inta rabto kale intaas oo kale marka sameyso line-ka waxa ku dhiman marka dhinacyada kale soo dooratay line-ki kadib halka tag shift adoo haya saan u soo line-ka line-kaasna waa sawirtay waxa ku dhiman line kale kan wili waxay baa halkan ku jiro kale soo dhawey zoom soo dheh qaybtan kore waa laakiin qaybta hoose waxa laga yaabaa inaysan ahayn oo kale noo door kadib waxaa noo doortaa kan saan u yareyno kale mid kale inaad sameyn hadaa rabto kan la copy qaad kale ku dheh
alta iyo left click aad hay soo ugeed geeska gee okay gudaha kala daarto kale leen kale gudaha daarto kale sidoo kale soo qaad dhexe dhigo inta leen u baahan tahay ka samayso hadhowna all select daaro select all marka saarto right click dheh kadib group click group ay ku yihiin qoraalada kale textkaada soo dooro halkan dhexe geliyo kale textkaada soo dooro soo qaad halkaas oo kale dhig okay marka saddexdaas way ayaa ugu fudud ee lagu sameyn karaa table marka aad isticmaalayso Adobe Illustrator marka insha Allah taala cashirkeena koobnaa oo ku saabsanaa sida table loo sameeyo halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aad amaasatihiin fadlan ha iloobin kanaalka inaad subscribe like share comment aad ku darto sababtoo ah casharada waa flash waxa kaliya aad ku dhiirigelin karto macallimiintaada waxa waaye inaad niyad u dhisto oo micnaheedu tahay inaad like saarto oo dhahdo cashirkan waa la fahmay waa la socday waa cashir fiican share aad dhahdo asxaabtaada la wadaagto si ay ugu faa'iidaystaan subscribe na aad u taabato aad amaasatihiin assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.